ururka suxufiyiinta somaliland ee solja ayaa magaalada hargeysa kulan uga furay xubno ka tirsan ciidamada booliiska somaliland. Kulankan oo la xidhiidha sidii ciidamada booliiska somaliland iyo saxaafaddu wada shaqayn lahaayeen, kulankani waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta somaliland ee solja maxamuud cabdi jaamac xuuto, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska somaliland. Kulankani intuu socdo waxaa lagu lafaguri doonaa wada shaqaynta ciidamada booliiska iyo saxaafadda. Intii kulankani socday waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Xubnihii kala duwanaa ka hadla ayaa tilmaamay in la ogaaday baahida taala wada shaqaynta saxaafadda iyo booliiska. Waxaa jira runtii ururka soolja uu ka shaqeeyaa difaaca suxufiyiinta iyo horumarinta saxaafadda. Marka caqabado badan baa soo noqnoqday marka la eego xagga difaaca. Xagga difaaca markay tahay waxa weeyaan dacwadaha saxaafadda la xidhiidha. Marka cidda ugu horeysa ee ay dhex marto arrintaas waxa weeye booliiska iyo saxaafadda. Inta badan saxaafaddu booliiska saaxiib dhow bay la tahay, laakiin cidda booliiska amarta ama cidda booliiska dee maamusha waa xukuumadda ama siyaasiyiinta. Inta badanna khilaafku wuxuu ka dhashaa waa siyaasiyiinta iyo saxaafadda. Oo inta badan saxaafaddu waxay wax ka qortaa dee mas-uuliyiinta qaranka, hadday noqoto dee wasiire iyo hadday noqoto baarlamaanka iyo hadday noqoto mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkan dee hawlgalaba. Taas waxay keentay marka in labadii sano horeeyey ee ka horreeyey iminka 2015 iyo 2016 dacwadaha saxaafaddu ay hoos u dhacaan, iyada oo wada shaqaynta siyaasiyiinta ama xukuumadda iyo saxaafaddu uu aad u shaqeeyey oo tababarro caynkan oo kale runtii iyagana aanu la yeelanay. Oo qof walba xadka uu leeyahay iyo sharcigu inta uu ogolyahay runtii uu dhinaciisa ka dabaqay oo uu ka fuliyey. Ugu horreyn horta workshopkan maanta oo ay taariikhdu tahay sida halkaa ku arkaysaan 22 May oo socon doona 22-23 Isniin iyo maalin Salaasa wuxuu daaranaan doonaa kulankani, kulan booliska iyo askarta tobar loogu qaban doono oo Soljina qayb ka tahay oo loo wada qaban doono waa la wada qaban doonaa sidii xeerarka saxaafadda ee caalamiga ah, kuwa maxalliga sida xeerka saxaafadda, shuruucda saxaafadda haddaan isku wada qaado, iyo waa maxay saxaafadii muhiimadda ay leedahay la shaqaynta saxaafadda, iyo sidii laysugu soo dhaweyn lahaa una wada shaqayn lahaayeen hay-adahan aan kala maarmayn ee kuwa booliska iyo kuwa saxaafadda. Aad baa u mahadsantihiin taabadku idiin furan yahay. Waxaan leeyahay maanta tannaha inuu noqoto tusaale isku soo dhowaanshaheenna iyo inaynu waddada jiha u wada qaadno aynu isku jiha u wada soconno. Iminka waa caddahay intii guddoomiyaha loo doortay xuuto aad bayn isugu soo dhowaanay, wax badan uu ka qabtay runtii, afkarasha la'aan badan bay naga dhexaysay, laakiin iminka intii uu hayay meel fiican bay noo madasaaba. Insha allah waxaan rajaynayaa. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.